السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالي إهواء إذن سلامة يقدم كميل كستو أكل جوكتين أهلا وسهلا سودوادك سودوادك جنالكينا ما انتو حانو هايا مقمريه أما قدرين كتمها قبل بدنا وحي صود هين نلسو وذاك نوصو سمي فيديو نوصو سمي مقمرين كأو تمها إن ما انتو واكنا إن مقمرين كتمها واسو سمي أصحاب تا وانا السهل فوذات يعني كي هر او جيركن وحيري كوكلا قدسين هين ان كاس وحان كسميني فازلين ايو حو هاي ايو ان لبس ليد ان قدرني دب كان سارني كان لكن سو حواي كريم كأو وحان كسميني نا كريم جوزل هند ام كريم كأو خنبهان كسميني نا ايو وحان قدر سنينا سليد ير او سليد او لوسك ايو عطر عطر ذي اذي اجعش هاي عطر كاربتي دا قدر سنينا عطر ذي ان نوعي أذي أجعشهاي أو أذي قاسكو كو إيه أو أذي أكهي شدا قدر سنيسا انتاس لي واي أصحابتا وح أو اسكسهل إيه أو فوداد إيه بسيد إيه واي أو تيمهان كو عارفين آيو إن سو دوا ذا أصحابتا مركو حاربا إنا إذن لو ذاقو وحير أو ماركينا أو إيه إن مقشر أما سكراب أو تيمها إيه أربا إنا إذن لو ذاقو مركو هوري يعني وحافي عن تنتي إنتا ماركينا عطر إيه وحاسد إنتا مارين كهر إنا سفي عن ونذي فيسد waxaa jiro scrub oo timaha jiro sida wajiga ba markana oo loogu sameeyo scrub ka timaha yaani wajiga scrub ka wajiga loogu sameeyo waxaa jiro scrub oo timaha ah oo basiid ah asagana oo asna laga sameeynaayo sokor iyo saliid iyo wax yar oo shampoo lagu daraaya scrub ka wajiga asagana badanaa waxaa laga sameeyaa sokor iyo saliid saliid saytuunka kan saas amal way marka asxaabta soo dhawaada إن وحان ربا وحير إن إذن تسيوها بكم أركنا وانو وحسها لو فضيته إن سكراب كتمها إن شاء الله سود واد أصحابت وحاميش أنكو هستا سكر يسليد إي شامبو واي سكر توح واي أفرقا دعمل واي سليد دني إن لابقادو أنكو شبانايا واسكو قصايا إن مركا شامبان واكو درايا وحيرو شامبي أنكو درايا marka wasku qasaya mal rabo qoyaanka in laga badiyo waxaan rabaa in laga dhigo sida scrubki amal scrubka wajiga qoyaanka malaga badiyo saas amal waya asagane scrub waya asagane scrubka timaha waya marka scrubka oo madaxa waya kasa waxaan rabaa saas inoo noqdo sida scrubka oo wajiga scrubka oo gacanta amal akana saanu diyaarno ugu yahay marka isticmaalkiisa waxaan sameyneynaa in tinta adoo dhaqin oo tinta ay qalalan tahay madaxa wada marnee madaxa dhan aan marnee tinta ma aha yani waxaan marnaysaa lafta hoosa marnaysaa waa ku masaajeynaya marka marka masaajeynta waxa waaye xoog ma la rabo yani waxaa la rabaa faraha inaa ku masaajeysid si tartiib ah la rabaa inaa u masaajeysid scrub kan timaha aad ugu fiican yahay in madaxa hoose oo wasaqda ka qaada oo si fiican u nadiifiya wuxuu kaloo sameynayaa in dulduleelka furaya haddii agool iyo waxaas aad leedahay oo kale waa kaa qaada waa kaa nadiifina dhiigga socodsiinaya timahana wuxuu ka dhigayaa tima caafimaad leh oo si sahal ku baxaan nadiifni ahay noqonayaan timaha maasha allah haddana waxaan sameysanaynaa in qadareynka timaha waxaa ka samaysanaynaa kareemkana ka samaysanaynaa wuxuu ka samaysan yahay in qumbuu ka samaysan yahay kareemka kareemka waxaan ka qaadanaynaa laba qaado oo kareemka qumbaha ah waxaan ku darsanaynaa saliidda looska hal qaado
iyo catar aan ku darsanaa, hal catar aan ku darsanayaa. Catarradaas yaalan, catarkan hadda aan gacanta ku hayo kan waa ka aan ka helo oon jeclahay. Maasha Allah, waxa waaye barafuun kale oo magaciisa la dhahayo Coco Chanel, catarkiisa waaye. Dukaamo waaweyn waxaa jiraan oo ay ku gadaan catarada, marka catarada way kuu shubayaan, dhalay kuu soo qabanayaan, ay kuugu shubayaan. Yacni waxay ku leeyihiin catarkay rabtaa, catarka adi aad rabtid oo catarada asliga adi aad ka heshid aad sheegane, noocaasaan rabaa. Marka noociyaa lagu siinaa, marka nooci haddii aad carifisid waxa waaye bizabti noocii markina oo barafuunkii adiga markina oo aad dalbatay ay ku siinayaan noociisa, catarkiisa waaye. Marka kan waxa waaye Coco Chanel barafuunka la dhahaayo, catarkiisa waaye. Maasha Allah, aada u jeclahay barafuunkaasi tood catarkiisa, asigana sida barafuunka camal u carfayaa. Marka catarkaasi tood waxaa hadda aan ku darsaday, aan ku qastay adi catarkii adi aad jeceshahay ku darso, adi aad ka heshid. Marka waa isku qasaynaa, maasha Allah, meesha dhan wuxuu noqonayaa catarkii le, kareemka dhan catarkaa kasoo carfaayo. Maasha Allah. Marka waxaa isticmaalkiisa waxaa sameyne, timaha markaa soo dhaqadid waxay yeelaysaa, waa qalajineysaa, qaleel ma la rabo, qoyaanna ma la rabo, oo biyaha ka da-aya. Yacni waxaa la rabaa in markino mabluul uu yahay, oo timaha qoyaanna ahayn, qaleelna ahayn, oo dhexdhexaadka inuu yahay la rabaa. Markaasi tuudaa marinaysaa. Markana intaas le waay asxaabta, wax sahal ee waay oo basiid eh. Haddana waxaan ku shubanaynaa caagaas tuudaan ku shubanaynaa. Marka timaha waxaa la rabaa timaha inay ahaadaan qaleelna ay noqonin, qoyaanna ay noqonin. Markaasaa marinay, markaa marinaysidne lafta ma marinaysid, waxaa marinay tinta hoosaa marinay, bas timaha lee marinaysaa. Waa kana asxaabta kareemkii maxaa la dhahaya qadreenkii saan u jaa-is noogu yahay. Maasha Allah, wax yar aana marsanaysaa, wax badan ma marinaysa, wax yar gacantaada a sida kareemkii camal aad timaha u marinay. Marka lafta hoose lama iska gaarsiinaysa, timaha hoose lee marinaysaa. Marka timaha intaas hoose aa marinaysaa saliidda ama catarka ama kareemka tinta marka la mariyo, asagaaba soconaayo ba ilaa kor tagaayo. Intaasi tudoo kugu filan oo intaas dambe timahaaga aa marisid. Asxaabta qaaliga ah, videogeena maanta intaan uu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen dhammaantiin. Haddii aad ka hesheen like iyo share, asxaabta kale u sii sheer gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, channelka subscribe dheh, beelkana furo si video walba aan soo gelino uu kuu soo gaaro insha allah. Waxaa noo ballan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.